waxaan kaloo baraarujinaya inaan xumad kasta loo qaadan karin inay tahay tan fayraska laakiin ay jiri karto xanuunada faraha badan ee awalba keeni jiray xumadana دكتور مصطفى حسن عمر او كم دا دخاتير تا كهول كشا مغالي دا قبيلي احنا اغا سماها قود اي عسبتال كا قاحدة او كهالي حالة دا ثم دا داران اي مدوين كي قدن بيسي سامين تا كويا لتاي بلشادة سومالي لا كاسي او اي فيديسو كان اي عادو ايا بلشادة او قد ديگاي ان اي حانون كستاو واركان ثم داني داران وحانا او كور بحيي اي استاماها لغو قران كرو حانون كان اي حمد دا اي بلشادة سامين تا بان كويا شاي سيدو هادل كو ديگاي warbixin ku saabsan xanuunkan xumada ee wadanka ee saameeyay gaar ahaan magaaladeena Gabeeli xanuunkani waxa la yiraahdaa dengue fever baa loo yaqaan waxana keenay dengue virus virus la yiraahdo ayaa keena xanuunkan calaamadihiisa u badan ee dadku dareemayaan waxa kamid ah oo ugu muhiimsan xumad madax xanuun indhaha godkooga qofku ka cabanayo xanuuna matag iyo yalaalugo xubna xanuun baa la socda sidoo kale waxa weeye lafaha meelaha iska galaan ama waxa weeye xubnaha ayaa si gaar ah qofka u xanuun kara xanuunkani sidiisaba xanuun sida uu adag maaha intiisa badanna waa uu iska kooban yahay muddo kooban ayuu qofku ku ladnaanayaa oo u dhaxaysa laba cisho ilaa toddoba cisho inta ugu badan laakiin wuxuu leeyahay xaaladaha qaar inuu adkaado uu dadka si adag u saameyn karo isla markaana uu keeni karo inu xaalad emergency qofku gali karo oo uu dhiig sanka iyo dabada iyo saxare dhiig leh ama shuban dhiig leh uu keeni karo isla markaana qofku gali karo shock aanu ku dhiman karo hadii ilaahay qofka ku sababayo xanuunkani sidiisaba waxa soo gudbinaysa kaneecada ayaa waxay u tahay baa la yiraahdaa vector macnihi way xambaar isla iyadaa sida iyadu sideeda uma keenayso laakiin iyadoo fayraska sida ayaa qofkaniinaysa caafimaad qaba fayraskii ayay ku talaalaysaa saas ayuu qofka ugu soo gudbayaa xanuunku si kooban haddaan uga hadalno siyaabaha looga hortegi karo waxa ugu muhiimsan qofku inuu iska ilaaliyo oo ka hortago kaneecadu inay qaninto oo jirkiisa ay soo gaadho taa waxaa ka mid ah in kaneecadii la laayo meelahay markaa waxa weeye deganay la buufiyo meelaha biyo fariisinka laga fogaado ama la iska waxa weeyaan ciid lagu shubo oo la daboolo ama waxa weeye mareekanoocooyin laga xidho guriga la buufiyo meelaha dadku isugu yimaadaan iskuulada jaamacadaha masaajidada la buufiyo kaneecada laga laayo taas ayaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo xagga ka hortaga xanuunkan daaweyntiisa haddii aan ka hadalo daawo rasmiya ma leh oo si buuxda boqolkiiba boqol u daweyneysa laakiin waxaa lagula tacaalayaa nasasho iyo xumad jabin baarasitimol qofku inuu qaato biyo ku filan inuu jirkiisa qofku qaato oo uu cabo ama waxa weeye hadduuna afka waxba ka qaadan in la siiyo faleebo fudud oo qof dhakhtari qofka u qoray isla markaa waxaan kaloo baraarujinayaa inaan xumad kasta loo qaadan karin inay tahay tan fayraska laakiin ay jiri karto xanuunada faraha badan ee awalba keeni jiray xumadana in la kala saaro oo dhakhtarku qofkii inuu qiimeeyo xaaladiisi uu eego waxay tahay inuu si rasmiya u ogaado dawada ugu habboon u siiyo markaa dadka waxaan ku baraarujinayaa inay asbaabaha qaataan ilaahayna tala saartaan wasalaam زكريا نوح إبراهيم تلفزيون كسيبي قبل كجبلي